waxaa sii kordhaya tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaal galay maalintii saddexaad oo soo gaaray maantay kaasi oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo una dhaxeeyay maleeshiya baleed kala taabacsan laba qabaa'il oo wada dega degmadaasi dagaalkii maanta ka dhacay degmada Luuq ayaa lagu soo waramayaa qiyaasii 8 ruux dhinacyadeena iska dileen halka maalintii shalay iyo maalintii ka sii horeysay sidaas isla mid ah ay tiro dad iska dileen dhinacyadii halkaas ku dagaalamay wadarta guud ee dhimashada ayaa ila ka madax banaan dhinacyada dagaalamay inuu xaqiijeen 15 ruux inay kor u dhaafayso halka dhaawac intaasii ka badanna uu jiro intii uu socday dagaalkan waxaa sidoo kale gubtay suuqii degmada iyo xaafadaha qaar ee degmada Luuq oo maleeshiyaad ka dagaalamaya ay dab qabadsiiyeen xaaladda degmada imanka waxaa laga dareemayaa weli cabsi dagaal maadaama maleeshiyaad ka dagaalamaya ay labada daaf ee degmadu ku sugan yihiin maamulka Jubbaland ee dhinacyo kale ayaa diraya fariimo baaqnimadeed ah oo ay ku sheegayaan in dagaalka la joojiyo balse ilaa iyo haatan ma muuqato tallaabo kale oo ficiliyan ah ciidan ka tirsan kuwa Itoobiya oo duleedka degmada Luuq talis ku leh ayaa lagu soo waramayaa in dhankooda ay haatan u soo dhaqaaqeen gudaha degmada si ay awood ugu joojiyaan dagaalka misna maleeshiyaadka ay u kala eriyaan waxaa is sii taraya baaqyada nabadeed ee loo jeedinaya dhinacyada dagaalamaya Sheikh Maxamed Aadan Nuur waa qurba joog ka soo jeeda degmada Luuq ahna gudoomiye ku xigeenka jaaliyada Soomaalida ee Jarmalka gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Gedo ee haatan dagaalka uu ka socdo waxa uu dhankiisa ku biirinayaa codadka baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo maleeshiyaadka ay dirarta u dhaxayso waa ku dhawaan qaali waan ku dhawaa waxaan horta halkan u tacsideynayaa dadka ku dhintay dagaalka ka socda degmada Luuq ee beelaha ku saabsanaa dadka ku dhintana waxaa la leeyahay Allah u naxariista intii ku dhaawacantayna Allah u boogadayo marka dagaalkaas aad baan u cambaareynaa waqti xunba ku soo aaday shacabkan la dhibaataysan abaaraha iyo colaadaha dhibaatada ay nimanka duurka joogay kullay ku hayaan la dhibaataysan haddana dagaal labaad oo dhaxdooda ka qarxa aad baan ugu xumahay waan cambaareynaa waa gartay waa maxay doorkiina ka qurbo joog ahaan marka la eego colaadan joojinteeda anaga ka qurbo joog ahaan jaaliyad ahaan waxaa noogala siman inaan u jeedino baaq nabadeed dadka meesha ku dagaalamayo qodob koowaad dadka dagaalamaya xasuuqii dhibaatada isku hayo nabadoonnada iyo waxgaradka iyo cuqulada ka soo jeeda gobolka Gedo iyo Bay Bokolba in ay arrinta ka qayb qaataan sidii dhiigga daadanaya loo joojin lahaa dagaaladana loo joojin lahaa dadka maatada qaxaysana loogu gargaari lahaa waxaan baaq u jeedinaynaa in arrimaha sida ugu dhaqsaha badan loogu hortago iyada oo la joogo 2024 in dad Soomaaliyeed oo walaalo ah sidaan ay isku dilaan maxaa ku tilmaami lahayd maadaama aad aqoon u leedahay arrimaha diinta iyo sidoo kale midda maadigaba horta saad ogtihiin arrimaha wax badan oo ay soo noqdeen waxaad ogtay meelo ka badan oo Soomaaliya ka mid ah inay dagaalo fara badan ka socdaan ay ujeedadoodan aad loo fahmaynin miyi magaalaba kulley waxaan dar u malaynayaa ama aan dareemayaa inay ka mid tahay dhibaatooyinka baahsan ka jirta dalka Soomaaliya ee ka mid tahay dareemayaa shacab guddiganaga waxaan qorsheynaynaa in aan maxan ku ridaayo la xariirno xariiro la sameeyno odayaasha dhaqanka nabadoonnada maamulada dadka ku shaqala arrimahaas heer gobol iyo heer degmi iyo heer federaalbo in ay arrimaha sida uga hortagi lahaayeen dhiigga daadana loo joojin lahaa dadka mooryaanta oo duurka hadda jooga oo isbahaystay ee kusoo degmada kusoo duulay shacabka xasuuqay ee gubayana si looga hortagi lahaa ay ka qayb qaataan arrimahaasna ay sida ugu dhaqsaha badan ugu istaagaan waan arrinteeda ka shaqaynaynaa inaan geedii geed gaaban iyo geed dheer u fuulo inaan gaarsiin waa maxay fariintaada ugu dambeysa Sheikh Maxamed Aadan Nuur fariintaydu ugu dambeysa waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland maadaama gobolka Gedo uu yahay gobol ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland in arrimaha dadka meesha isku dhibaateynaya degmada Luuq
شعب كان لغو حسوق أيو دجال كاسعده أنا كمر من إني كل يوم هذا بدن السياسيين أو في فكرة كلا أي دواذا كاري حيان يسور قلده هاي إن يسوع نصه بدن أسوء فريقين أرمها أنا يجوهر تجان دت كان محن كل ده يسوع دجال كان لوجو جلها أي كتر لجلان باب وقدرين إن شاء الله. عبد الفتاح محمد عثمان شبيلة تي في مغدشة في إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة